xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa la soo sheegayaa in lagu daweynayo laba sargaal oo Kenyan ah oo ka mid ahaa kuwa ilaalada gaarka ka haya xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la tilmaamay in rasaas ay kala kulmeen kooxo aan heebtooda la garanin. Jariidada Nation ee ka soo baxda Kenya ayaana daabacday in saraakiishan dhaawac uu soo gaaray ay ahaayeen kuwa u xilsaaran meelaha laga soo galay iyo laga baxay ee xadka Soomaaliya iyo Kenya. Edwin Seeda, taliyaha booliiska magaalada Mandera oo goobta iyo dhacdadaasi ay ka dhacday, ayaa waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano sida ay wax u dhaceen, waxaana uu diiday in tafaasiil dheeraad ah uu ka bixiyo. Edwin Seeda ayaa waxa uu cadeeyay in saraakiisha dhaawacmay uu muran uu dhex maray ganacsato Soomaali ah oo doonayay inay badeecada ay ka qaadaan magaalada Balad Xaweyna u iibgeeyaan magaalada Mandera. Qof tagsiilaha warbaahinta Kenya la hadlaya ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii goobta ku sugnaa. "Waxaan arkayay muran dhex maray ganacsatadii iyo saraakiisha booliiska Kenya ee Mandera. Hal mar ayaan ka warhelnay rasaas nagu socotaa," ayuu yiri tagsiilahan oo u diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado. Waxa uu hadalkiisa intaas uu ku daray inuusan arag cidda rasaas ridaysa, balse xabaduhu ay ka imaanayeen dhinaca ciidamada Soomaaliya ee ku sugan xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa uu ku daray inuusan arag cidda rasaas ridaysa, balse xabaduhu ay ka imaanayeen dhinaca ciidamada Soomaaliya ay kaga sugan yihiin xadka labada dal. Waxaa jira sidoo kale in sargaal saddexaad uu dhaawac fudud uu ka soo gaaray rasaasaasi. Taliyaha booliiska magaalada Mandera Edwin Seeda ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka ay sameynayaan ay wax weliba ay ku soo xaqiijin doonaan. Xasan Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in lacago badan oo baadah ay ka qaadaan ciidamada Kenya kuwa kalena ay u raacaan ilaa goobta ganacsiga oo lacago